بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ وضع الميل كسيو تشوكتان با وانا ميتا نوغا براتنا دونا بادا تي في غرقنا نهودا يشا شراء الاسكار كبيدي سومرينو وروحي عرض خيني دلك قدي سيدي بدي سبا قدو بدا وركينو ودور كرون نوعا كميدا مدحوين هادلك جمهورية السومالان مدنا أحمد محمد محمود آدم سيلايو ايا وحو قسرقا مدحتو يدك وقابلي وفودي كسعتي كاردف وحبنه يجو كشقي هؤلاء اعتراف كسر مالا كسرنا كاردف يقول لي بقى حل بعد النادي كله هديكان كاردف سيدوك له مناسبة وأوين والله حصيه ما أنت غرني ماذا ذلك جمهورية السومالا وشن يلعبات انترستة أيها وحلو قبطي ذلك قديس يدي بديس وقارهان عارق انجريس كي يميلا كلبا انت استوى وضي الواقع ذا بدا وركينا وقود دور كرون امكيات من ساقي اوفيتسان مدحونا هذا الكل جمهورية الصومالان مدن أحمد محمد محمود سيلانيو أيه وحو غسل جمد حتوي ذاك وقابلي دمامبا حبنيه يبو إسكو قبنا قابي إسلام مركانا إسكو سود بخدي سيد لو اعتراف لا الصومالان إيه كاردف يقول بقى مدن إيش يقول هذا قال كي كاردف ورا مرتاح كم سنة واحد نوعية وريا أحمد سكي داير حسن مدحونا جمهورية الصومالان مدن أحمد محمد محمود سيلانيو أيه غسل جمد حتوي ذاك الصومالان كقابلي سيد حبنا أو كمد ذات كي كسو شقي أقنصي أي دولة سومالن أي سيئنا قلها ديغان كي مغالدة كاردف إي دالك انجريس كا سند كماركو اللبادي كون إيشان يطوبان كيم إلا صعدا في مناسبات كوبانو لغو قطي مدح تويدة سومالن أي قد داسين وحي مدحونا سومالن أغاور همين غاب كي إيه مددي أي كسو شغين أيان سيدي قلها ديغان كي كاردف أي أقنصن لها يان سومالن لابن حبنو دوكوها لي مقع قد داسي أي كهالي أرنتاسي aniga ku hadlaya magaca gudida ixtiraafka keentay Cardiff Wales aan halkan waxaanu sidnaa shahaado sharaf cadeynaysa in magaalada madaxda Cardiff ay qirtay Somaliland 2015 kii March halkan waxaan la socdaa console aan mar horena aha deputy mayorka South Wales, Magalada Cardiff. Little Somaliland. And I'm proud to be a part of that. So on behalf of City of Cardiff, the capital city of Wales, and the citizen of Cardiff, and especially the Somalilanders in Cardiff, Wales, Mr. President, I hand this over to you. Thank you very much. وسيرك وزارد داريمه ديبادة اي سومالان دكتا سعد علي الشراء اي اي سونا قد داسي سودوي اي ويني سودوينا كو سودوي هذا دلكيني وحان دي حنبليانينا قد ديجان بوس حنبليانينا مانتا الحمد لله رنتي بندق وانا اكسن باي نورد عيسينا بادنا روي نوغودا مادو حلاي لوغو حمديوي مدحونا قرن كسومالان ايا قد داسي وغا ماد عليا دوركي ايا كاقاتان سيداوا اقوانسان لهايان سومالان وحانو كودي هرقليا انا هالقاسي كاسي ودان اقوانسي رادينتا سومالان وناسي قدبان دالك انجريس كا انتي ساكالي Cardiff people and government and community and local government very much indeed for the extreme and helpful position they have taken vis-a-vis the recognition of Somaliland. We appreciate this and please pass our regards and congratulations to them wherever they are and tell them that we are very happy indeed to receive this. It's a great pleasure to have you here. Thank you very much. مدحونا سومالان اسوغو كوالي مقعيسا ايكا شعبك سومالان وحاو مرلبا الومهد علي قدزاسي قوانكي اي قولها ديغانكي اي مقالبا كاليف اي قوى قوصرين سومالان احمد سيك داراسان اي عدلاي علي صودي تلفيشن كاكرانك سومالان قصد غير مدح طويدا سومالان اي هرقيسا وسارو داري مهد بادي دلك جمهوريودا سومالان ايا وحايا حفلت بلاران او عشا صرفو سوميسي رمانبا dadkii iyo mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda xuska 18 May gaar ahaan xuska 18 guurada ka soo wareegtay maalinta qaranimada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mas'uuliyiintii iyo fuudii ballaarnayd ee janibka ay ka soo qayb gashay xafladdaasi wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland ayaa casho sharaf ku soo bootay xubno lagu soo martiqaalay ka qaybgalka maalinta qaran ee 18 May
waxana munaasabada casharaftu ka dhacday hotel Laalays ee Hargeysa. Munaasabadan oo ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Saad Cali Shiri agaasimaha guud ee wasaaradda, Cabdiraxmaan Abdeel agaasimaha wixdiga wasaaradda, iyo xubnaha lagu soo martay qaaday maalinta qaran ee 18 May ee ka socday dalalka Faransiiska, Ethiopia, Kenya, Norway, Sweden iyo Mareykanka ayaa iyaguna hadalla wixii ay kala kulmeen madasha ka jeediyay. Waxay ka warrameen sida ay Soomaaliland u tahay dal buuxiya shuruudaha dhinaca dowladnimada, hannaanka dimuqraadiyadda, iyo madaxweyneyaasha isu beddelay si xora oo doorashooyin badan qabsatay. Waxay ku ammaaneen Soomaaliland inay tahay dal madax bannaan oo aanay ka jirin waxa loogu yeedho argagixisada ama kooxaha nabadiidka. Waxay tilmaameen inay Soomaaliland tahay dal nabdoon oo u baahan bulshada caalamku inay aqoonsadaan. Sidoo kale mas-uuliyiinta madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamaya: I come from Kenya. I have been a member of parliament and a minister in Kenya government. Liberation in Kenya, we called it second liberation after independence. Since I came, I have learned a lot. I know much more about Somaliland than I did. And I must here point out that I'm not the only one in Kenya who is ignorant about the situation of Somaliland. I think a lot of Kenyans are inadequately informed, and they need to be told a lot more if they are going to be expected to support the cause of Somaliland, which is just and it needs to be supported by everybody who has a right mind. But information is extremely crucial. I listened to you when we came to your office, explain the reasons why this problem has reached where it has. I listened to what an ex-minister said during the conference, explaining the raw deal that Somalilanders got after you went into a union with Somalia. From the talk I realized that what happened in the rest of Africa is exactly what was happening to you people. Isbarbardhigna ku sameynaya labada dal ay gumaysan jireen Ingiriiska iyo Talyaaniga waa Soomaaliland iyo Koonfurta Soomaaliya. Waxay ka warrameen dhibaatooyinka Soomaaliya la daala dhacayso oo ay Soomaaliland iyadna tahay meel ka mid ah Geeska Afrika oo nabdoon oo ay ku naaloonayaan inay noqdaan dal madax bannaan. Somaliland ministers go to UK, Germany, France with Somaliland passport. If we do not recognize you, your country, why do they let you in those countries with a Somaliland passport? Inside, they know it's an independent free country. Somaliland's got looking after the water, international water. They got their own police force, army. You name everything that one country needs and have, they have everything. So I cannot see any point. Why can't they? I know there are reasons. I have spoken to a number of people as well. But one thing we've got to understand, whether it's Muslim family or non-Muslim family, brothers, sisters do live in one house. Especially the Muslims, we live in one house with our parents as long as we can. Somalian issue, I believe, that I was told, the main obstacle is Somalia. As brother said, who wants to go to Somalia at the moment? When I was coming to this country, my mother, my children, they're all saying, no, no, dad, you're not going. I said, why? Oh, it's a war zone.
I said, I'm not going to Somalia. I said, no, no, you are. I said, go on internet and see who they are. And they found out. Obviously, I was a bit worried. My little daughter, she was crying. It's one of the peaceful countries that you can come to now. It's a country that everybody, I think, recognizes. mas-uuliyiinta iyo martidan lagu soo martay qaaday maalinta qaran ee 18-kii la soo noqoshada madaxbanaanida 1999-kii oo ku tilmaamay inay yihiin dhamaantood ambaasadorada ama safiirada Soomaaliland oo raba in Soomaaliland ay noqoto dal ka mid ah dunida caalamka oo la aqoonsado waa hadallada Dr. Saad Cali Shire uu ku sii sabootiyay xubnaha marti qaadka loo sameeyay ee ka soo qayb maalinta qaran ee 18-kii And from tonight onwards, I appoint you all ambassadors of Somaliland. And inshallah, together, we will get the recognition of the sovereignty of Somaliland that we deserve. Thank you very much. wasiirka wasaaradda howlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane caalimiin raxan oo ay weheliyaan xubno ka mid a golaha deegaanka ee magaalada burco ayaa beeniyey warar in dhowaana kasoo baxay amay qoryada qaar ka mid a warbaahinta dalku xildhibaan siciid axmed maxamed raagi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada burco oo shir jaraa'id ku qabtay dhalka uu ka degan yahay magaalada burco isagoo ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dalka Soomaaliland mudane cali xasan maxamed cali mareexaan iyo sidoo kale duqa degmada burco maxamed yuusuf cabdiraxmaan muraad ayaa waxa uu si xeel dheer uga hadlay hadalle muddooyinka ugu dambeeyey warbaahinta soomaaliland ay wax ka qoraysay taasi oo nuxurkeedu ahaa in xildhibaankan laga aftuubtay gudaha magaalada burco islamarkaana ay aftuubka u geysteen dad ka soo jeeda deegaankii xildhibaankaasi laga soo doortay hase yeeshee qodobkaasi isagoo xildhibaanku ka hadlaya waxa uu yidhi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inaan maanta shirkan jaraa'id igala soo qayb galaan wasiirka wasaaradda howlaha guud cali xasan maxamed iyo guddoomiyaha degmada burco iyo anigoo ah xildhibaan siciid axmed maxamed waxaanu ka hadlaynaa dhacdadii maalintiiweyto dhacday ee ka dhacday gurigayga dhacdadaasoo ay niman xildhibaani ka hadleen dadka odayaashaydii bay ahaayeen xildhibaanada yimi ee qoyskayga soo booqdayna siday u hadleen wax badan baa loo dhexeeya markaa waxaan leeyahay arrintaasi arrin cad ma yahayn arrin bay ahayd gudaha iyaga aan ku dhammaysanayn qoys ahaanna annaga naga dhexaysay aniga iyo reerkii soo doortay xildhibaan siciid axmed maxamed raagi oo sii watay hadalkiisa ayaa wax mar ay weydiisay warbaahintu bal inuu la shaqayn doono maayirka magaalada burco aanay muddoba isku fiicnayn ayaa waxa uu ku jawaabay sidaad sheegaysay waxa weeye waa runta guddoomiyuhu waa guddoomiyihii golaha deegaanka degmada burco waa ninkiina hogaaminayay waa ninkaan dooranay muddo haddaanaan wada shaqayn lahayn maanta waxaa noo bilaabmaya beej cusub oo aanu ku shaqaynayno isaguna nagu hogaaminayo waxa khilaafaadka iyagii wixii noo dhexeeyeena waanu dhammaysanay si wanaagsan ayuu dhammaatay bulshada reer burco waxaanu leenahay arrintaasi waxay ku soo gabagabowday gunteedii si wanaagsan oo hufan duqa degmada burco maxamed yuusuf cabdiraxmaan muraad ayaa isaguna ka dareen celiyey go-aankaasi uu qaatay xildhibaan siciid axmed maxamed raage ilaahi subxaana wa tacala waxaan uguma hadnaqlaynaa maanta inuu halkan naga fadhiyo xildhibaan siciid axmed maxamed raage wasiirkiina uu nawahelinayo oo halkan aanu ku caddaynayno in wax dhibaataho maantana dhex yaalla aanay jirin haddii hore waxaan u kala tirsanay inaanu dhammaysanay hawshaasina halkaa ku dhammaatay maanta laga bilaabana aanu isku qof keliya nahay oo saanu ku wada shaqaynayno ilaahi baan ugu mahadnaqayno wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wasiirka wasaaradda howlaha guuda iyo guriyeynta ee dalka jamhuuriyadda soomaaliland mudane cali xasan maxamed cali mareexaan oo isaguna shirkaasi jaraa'id qayb ka ahaa ayaa waxa uu tilmaamay inaan xildhibaankan wax afduub ah loo geysan islamarkaana dalkaba aanay joogin deble wax afduubataa intaas waxa uu ku daray in xildhibaanku uu baxay deegaamadii laga soo doortay islamarkaana howlo dhaqan uu ku maqnaa waxa uu si cad wasiirku u beeniyey afduubkaasi ay hore u sheegeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada burco bismillahi raxmaani raxiim alxamdulilahi rabbilcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah halkan
waxaan ku wada fadhinaa maayirka golaha deegaanka degmada burco iyo xildhibaan saciid maxamed raage oo ah xildhibaanada laga soo doortay degmada burco. shirkayga jiraad sida ay maayirka iyo xildhibaanku sheegeen waxa uu daaran yahay xildhibaanka ayaa maalin dhaweyto warar beena suuqa la soo geliyey dambi baa dhacay waa la aftuubay niman qaylinaya dowladdana u baaqaya adduunkana u baaqaya warkan ka hadlaya guriga laftiisa ayaanu doonaynaa inaanu sidaa madaxdaa kale sheegtayna ma cadayno inaan cidna la aftuubin dhibaatana aanay dhicin. Wadatashi ay u baxeen xildhibaanka iyo faamiligiisu ayuun bay hawshu ahayd, habeen bay maqnaayeen, subaxiina galabtinimada dambena way soo noqday. Marka warkaas war beena buu ahaa. Wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa gabagabadii shirkaasi jaraa'id waxa uu fariin u diray xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco isagoo geesta kalena hambalyo u diray labadan xildhibaan ee isfahamku dhex maray. Waxaa intaa raacda magaalada Burco oo dee xildhibaanadii iyo maayirkiiba joogo waxaa loo baahan yahay in si midaysan oo sharaf leh wixii loo soo doortay moogaheedii himiladeeda looga shaqeeyo oo horumarkeeda la taageero oo iska daba ka wareegiyo buuq iyo qaylo dadka aan lagu jahwareerin. Taas si guud baan xildhibaanada golaha deegaanka ugu baaqaya, gaar ahaan labadan xildhibaan oo imika sidaa isfaham wanaagsan dhex marayna iyagana waa u hambalyeynaya. Waa Sabri TV-ga qaranka Soomaaliland Burco. Wararka kale ee aan idin hayno waxaa ka mid ah wafdiga hogaaminaya wasiirka kheyraadka biyaha Soomaaliland Mudane Baashe Cali Jama oo socdaalka ku saabsan sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen dhibaatooyin ka dhashay dabaylo ka dhacay magaalada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo ayaa kulamo ballaadhan la yeeshay odayaasha cuqaasha waxgaradka iyo haweenka gobolka Xaysimo ee magaalada Taleex. Maamulka gobolka iyo odayaasha ayaa warbixin ka siiyay xaaladda guud ee gobolka iyo khasaarihii dhawaana ka dhashay dabaylo ay ku guriya beeleen qaar ka mid ah qoysaska magaalada Taleex ee degan. Warbixinta guud markaan idinka sheekeeyo, waxaan anakana helay maahayn roob, maahayn wuxuu ahaa duufaan dabayla oo xawli xoog leh ku soconayso oo dadka kale markay taasoo kale dhacdo waxay u bixiyaan magacyo u bixiyaan, laakiin Soomaalidu dabayl unba isaga taqaana. Duufaankaasaana helay waxyeelo badanna dadka waa soo gaadhsiiyey ilaa 150 jiingadood oo sandaqadii waa dumeen, hantidii tiileena way ku burburtay, ilaa 100 gurina jiingadii waa lagala tegey, wixii yeelayna dee way qoyeen oo agabkii yeelay waa uu lumay. Tan dadka aad u sideen waa idinla ogol lahay in dadkii waxaa lahaa la siiyo, gacanta laga saaro, meel kale aanay marin, gacan ammaana la geliyo. Tan waan idinla ogol. Labada marka la helo wixii lagu siiyo waxbay ku taraan, tarada dadku waa wadasan karaan oo waxbay ku tartaa oo waa meel ku toos, maamulkii dowladdana waxbay ka tartaa haddii labada la helo. Waa meesha asaaska ugu horeeya. Taas horta ha la ogaado sidii nabad lagu heli lahaa in horta gobolka loo baahi doono baa loo baahanyahay. Tan xigta waxa weeye, mar haddii wasiirku yidhi guryahaanu tirinaynaa ninkii dhibaatadu gaadhay baanu waxu sidnaa oo aanu siinaynaa, waanu soo dhaweynaa, waanu soo dhaweynaa. Wax la qaybsanayana ma aha oo weynbaarkii ma aha iyo wixii lagu xisaabtamay ma aha, waa dadka dhibaatadu gaadhay. Taana waanu soo dhaweynaa. Soomaaliland inay wada hadlaan oo wax isla meel dhigaan bay u diyaar yihiin. Ha laga helo Soomaaliland wada hadli lahaayeen oo wax ku qaybsan lahaayeen oo aynu wax ku gala goosan lahayn oo ku midoobi lahayn, waxaan u malaynayaa inay maanta taagan tahay. War sooma taagna, maantay taagan tahay, diyaar baanu lahay annana inaanu hal iska dayno nabadgelyo darro, inaanu iska dayno ya nabadgelyo darrada nalagu tabanayo ee nalaga sheegayo inaanu iska dayno, inaanu
Soomaaliland waxna la qaybsano soo dhaweyno war miyeynu isku haynaa inta caafimaadku waxa la yaqoon yar kan yar buu yimaadaa annaga dad baanu nahay ay ku dhacday culays badan abaar baan lagu dhacday waxaan looga dambeeyay dabayl lagu dhacdo guriyihii laga dubisay culaysyo badan baa isaga kaayadaba tegey ciddii kastoo wax noo qabanaysa siiba idinka waanu soo dhawaydayna waxaanu saleenahay waxaad noo keenteen laguma fila laguma fila one percentage baahida yada kamaaha baahida yada boqolkiiba halka maaha xildhibaane saleeman yuusuf cali koore iyo yaasiin maxamuud oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna ka waramay ujeedada socdaalkan iyo waxyaabaha looga baahan yahay bulsho ahaan wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha soomaaliland mudane baashe cali jaama ayaa isaguna ujeedada socdaalkan wafdiga uga waramay bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada taleex iyo taageerada ay xukuumad ahaan ugu tala galeen dadkii duufaanta dabaysha ay ku dhufatay ee ku guriya beelay dhowaan ujeedadan u soconnay ee ugu weyni waxa weeye inaanu halka waatii dhibaato ka dhacday inaanu dhibaatadeedi kala soo qayb galno dhibaatadaasoo ah duufaanadii u dambeeyey ee waxyeelada u geystay magaalada ee had ilaa hadda ay mugdigaba tahay ee aan layd baanay lahayn ujeedada ugu weynaan markii hore u soconnay waa taa kadib markii dhibaatadu dhacday dowladda iyo guddiga abaaraha qaranka waanu shiray waxaanu nidhi meeshaa dee in buxuunba lala gaadho abaartii ilaahayda wuu jabiyey inkastoo sidaanu moodana aan ahayno ilaa laascaanood wax yar baanu roob aragno duufaankanna waxaa la yidhi roobbaa dumiyey roob ma dumina markaanu ogaanay wuxuu dabayla siigaa walato unbaa hayde aan roob jirin laakiin wararka xaggaa noogu imanaya had iyo goor iyo waxaanu aragnaa waa kala duwanyi dhulkaanu soo marro dhulkii ugu mudnaaya ee la daaqi jiray badankiisu abaar buuxa marka waxaanu idiin wadnay waxa weeye guddiga abaaraha iyo xukuumadda waxaan ka soo qaadnay $40,000 oo lagu dhisayo guryaha dumay wixii laga qaban karo hadday gaadhona gaadhay haddaanay gaadhinna aanu ogaano wixii dhinma waxaa dowladdu ogolaatay in laydiin dhagax dhigo afar mashruuc afartaa mashruuc waxa weeye degmadii hore oo la ribeergareeyo guri martiyeed gurigii gobolka taliskii qaybta iyo buliiska oo isku mid ah taana waxaan idiin ballan qaadayaa in aan meel qura laga dhigayna la baalas garaynayo wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dalka jamhuuriyadda soomaaliland oo ku sugan magaalo madaxda gobolka sanaaga ceergaabo ayaa kormeer ku soo sameeyey xabsiga dhexe ee degmada ceergaabo waramata ku saabsan waa kan wariyahayga saraaf wafdigii xukuumadda ee hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada jamhuuriyadda soomaaliland ee dadweynaha reer ceergaabo kala qayb galay xuska munaasabadda 18 May ayaa kormeer ku soo maray xarunta ciidanka asluubta iyo xabsiga dhexe ee magaalada ceergaabo iyo weliba taliska qaybta booliiska ee gobolka sanaag waxaana wafdiga kormeerkoodan ka bilaabeen xabsiga dhexe ee magaalada ceergaabo ay ku soo wareegeen dhammaanba qaybaha xabsiga dhexe uu ka kooban yahay iyagoo halkaasna warbixin kaga dhageystay taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka sanaag gaashaanle dhexe maxamed digaale siciid gaabowrku wuxuu leeyahy maanta afar xabsi oo ah ceergaabo ceelofweyn iyo gareedad iyo dhexan horta dhexer way naga yar fogtahay oo socodkii kuma yar badnaa laakiin saddexda xabsiga kale waxay qaadi karaan inta kale qaadu likaro in leeg ayay qaadi karaan waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka sanaag wasiirka wasaaradda cadaaladda wasiirku xigeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada uu dhammaantoodba ciidanka asluubta iyo bahda garsoorka gobolka sanaagba ku bogaadiyey sida ay uga soo dhalaaleen xilka iyo waajibaadka ay qaranka u hayaan bahda cadaaladda oo dhan runtii marka la eego iyo xabsigu waxa meel fiican bay maraya xabsiga maanta halkan aynu joogno maalin wal markan diyar joogta waxuba lagu kordhiya hadday tahay taliyaha iyo hadday tahay ragga ka hooseeya iyo guud ahaan ciidankuba waa ciidan dhisan oo ciidankii la arki jiraya runtii waxay kormeer ku marayaan xaaladda xoogaalo noqoshada xabsiga weyne degmada ceergaabo runtii waa xabsi halboolo a magaalada ceergaabo ama guud ahaan qaranka soomaalilandba halka markaan soo baxno runtii wax lagu farxo fiican baan kula kulanay waa xabsi wax qabad fiicani ka muuqdo lama odhan karo waa xabsi wax weeyaan jaamacad beeraa ku dhex yaalla iskuul baa ka dhex furan
إدابتي يو أسلوبت سعيدين كأسلوبتي مجد إسرائيتهاي هل كان بيكم وغتا بعد عدالتي كما كونا أو محكمة دي كرسول كي حرارنتي يو أدسالتي مع بوريس كي بسوق لي شغالو هل كسو بلا متانا وهل كا وحاسي قارة أمان قدر يا عيد مدى بوريس كي بيجي سمال لاند عيد مدى قلب خسيدة عيد مدى أسلوبتا كرسول كا يو عدالتي يو بوريس كا يعني ما أسلوبتو وصلتين اسكو حينو كلامار مين اسكو شخاء شغلها أي سوق بتين بوليس كبا أيها كل ما أعطاه لا واحد ولا شيء إنه إني قبل كم يجي السلطان سوحنا شاع إلى لسان وحين يوم مودي دلال دلال كان أرك إنه يدلال كل شلاي بدلال يوم بين يوم مود إذا ما رسلوت ملك استجوا إذا ما خلوا كل مصيه وكده سبين في عين بور ما كوارك برعان كواركي أرجيسان كواركي هل كنا نجوجنا ما هو بقول خستجوجان وكل مصيه ومحمود محمد حسن صراف warbaahinta qaranka Soomaaliland arigaba duqa xasmadan Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Aydid Cabdiraxmaan Sultanko ayaa arimaha sharafeed ugu sameeyay caasimadda dalka Hargeysa ciidanka dabdamiska iyo waliba mas'uuliyiintooda warmurta ku saabsan waxna iyo wariyahaaga Cali aan dhabe duqa caasimadda Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Aydid ayaa martiqaad qadashada fa oo ku maamusay waxa uu sameeyay ciidanka dabdamiska ee Soomaaliland munaasabadda oo ay soo qaban qaabiyeen agaasmaha nabadgelyada ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo tiryaha ciidanka dabdamiska waxa kale oo ka qayb galay xildhibaano oo ka tirsan gudaha deegaanka caasimadda xildhibaano oo ka socday gudaha deegaanka ee magaalada Cardiff ee wadanka UK iyo mas'uuliyiin kale oo tiro badan waxaana halkaas hadal ka jeediyay Mr. Cabdiqaadir agaasimaha waaxda nabadgelyada ee dowladda hoose ee Hargeysa isagoo kadibna ku soo dhaweeyay duqa caasimadda Hargeysa oo halkaas kaga waramay ujeedada munaasabadan oo tilmaamay in ciidamada dabdabisku ay yihiin kuwa ahmiyad weyn u leh bulshada isla markaasina ay lagama maarmaan tahay in qiimaha ay leeyihiin la siiyo maayarku ugu sameeyay qado uu ku maamusay hambalyadii iyo muxuu ahaa darajadii ay ka galeen xuskii iyo maamuskii 18 meel loo sameeyay laba maalmood ka hor mudane maayar balanqaadkaagii ahaa waxaan sharfay ciidanka dabdabiska caasimadda Hargeysa iyo degmada Gacan Libaax ku soo dhawow aad baan ugu mahadnaqayaa shaqada fiican ee hayaan walaalayna kaadifna waxaan leeyahay intii niba hadhay anagu intii aanu qaban karin waanu qabanay inaa gaari ku soo koodisaan inaa laba gaari ku soo koodisaan wixii aad u soo qaban kartaan waxa ahaa ciidanka dowliska hadaad dhays ku soo koodisaan intaba insha Allah ta'ala waan idinka sugeynaa anagu waan leeyahay magacaad guddiga jaamacadda kaadif waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dowladda Soomaaliland madaxweynuhu ugu horeeyo iyo guliisa wasiirada allahumma salli ala maxamed iyo golayaasha baarlamaanka waxaan ka kala uga mahadnaqayaa maayarka caasimadda Hargeysa waa kan lagu sameeyay qadashada faad u qiimo leh waxaan kale aad ugu mahadnaqayaa ciidanka dabdamiska Soomaaliland oo aan aad iyo aad ugu farxnay habkay u socdeen diliiskooda iyo sharaftooda dowladda galbeedka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ee Soomaaliya ayaa waxay soo qabanqaabisay kulan ay dowladda Soomaaliland kaga qayb qaadanayaan dowlka ama doorka ay dhalinyarada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ku leeyihiin hoggaaminta dalka dalada dhalinyarada qaranka ee soo iyo munaasabad ballaaran ay soo qaban qaabisay ayaa lagaga hadlayay mustaqbalka dhalinyarada ay ku leeyihiin Soomaaliland waxa munaasabadan sidoo kale lagaga hadlayay doorka ay dhalinyaradu ku leeyihiin ka qayb qaadashada muwaadinimada dalka Soomaaliland ugu horeyna munaasabadan ka qayb galeen qaar ka mid ah xildhibaanaha golaha deegaanka marti sharaf kale iyo wulimina abwaano ayaa ugu horeyn waxa ka hadlay agaasimaha dalada dhalinyarada qaranka ee soo iyo Saciid Maxamed Ahmed iyo gudoomiyaha dalada dhalinyarada qaranka ee soo iyo siyaad waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay maalintani iyagoo ka hadlayda waxay yiraahdeen munaasabadda 25 gobada xuskeeda 18 May oo reen iyo barwaaqan ku gaarnay walaalayaal dalada soo iyo waa hal abuur dhalinyaro oo lagu reeyay soona saaray hoggaamiyaal fara badan oo daaya oo wadanka degmo ilaa gobol ilaa heer qaran mas-uuliyado kala duwan haya hadda soo iyo sanadan waa 17 jir
وأنا تصل على وراكسان وكترجمايا معناها يوم هي مدة تمرت هي تعب كذا جرا سويا واحد كسر بدو تعب كذا فربنا واحد كبر تعب عشرة فربنا يدو كتها ميسا هنا حقي جسوب الوعي وقوة ساترت لقى مرمى أي نقطة هنا أنا حاب وكمله أبوي سكن سلامك أنا أنا مرتكب له عشرة كلا كبر كرو شلا تكيس أنا يا كارني بدو تجتهي يسوع كرسي الله تعب كذا لها Hemoroika, Wolin the Hexanayo, Islamakana Lord, the Araha, Chilka for Yoka, the other, the Yakarakona. Gabadina Hal Kathika Hadley Abwana, the Committee in Farah Murtile, you have been Chehe, you cause Okus open, Digay Sugan, Ekaga Hadley, and did you to one Kami, you do to the Okalana, then Yerra Koso Kaika Shekar came the Asahabta Somaliland, a Sualuku with Dien, Kuoso Damanto Logo Chuave. Chamadabs, I have Doka Kuso, do we see? Each and every year with the Sidora, the small soup, a Chamadabs, a Kuyan don't to Dagan Chamu, the Somalian Garhan, as much as the Kerguza. Chamadan was for Ada Magala. Hargeysa ayaa soo dhaweeyay injineer ka socda qaaradaasi Yurub gaar ahaan wadamada Slovenia iyo Sweden waxaana sidoo kale masuuliyiinta ka socday shirkadda Greden waxaana masuuliyiinta jaamacadda Armas ay saraakiishani geeyeen dhulka ay jaamacadda Armas ay ka dhisan doonto campus cusub ee jaamacaddaasi yeelan doonto gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Armas Hussein Abdullahi Maxamuud ayaa ka warramay hawlaha ay waftigan u yimaadeen Soomaaliland iyo dhismaha ay jaamacaddan ay u dhisay nooca uu noqon doono waxa uu sidoo kale u mahadceliyay maayirka caasimada Hargeysa oo dhulkan isagu bixiyay hadaladiisina waxa ka mid ahaa dhismaha jaamacadda jaamacadda Armas ee 19 jirsatay 10 ka sano waxay ku soo waday guriga kulikra ah wixii maanta ka bilowday waxay u guureysaa wajigeedii labaad oo ah dhismaha jaamacaddu leedahay inay ku qaangaadho ay ku 19 jirsato in sida ugu dhaqso badan loo bilaabo goobta hadda aynu joogno oo dhismihii hore ee jaamacadda 2 kilometar u jirta waa hal waa dhismaha rasmiga jaamacaddu leedahay waa ka uu ka dhici doono ama laga dhisi doono muddo kooban oo bil gudaheeda qurux iyo sumcad badan shirkadaha yimid ee maanta inoo timid shirkadda mashruucan fuli doona grading la yiraahdo waa shirkad bariga Yurub ka soo jeeda wadamo kala duwan oo runtii Yurub iyo Asia baana ka shaqeysa dhismeel waaweyn oo caalami ah ka fulisay waxyaabaha aan rabno inaan soo kordhino ama dhismahan qaabka uu ekaan doono waa nooca dhismaha loo yaqaano steel structure oo waddankeena aan aqoon badan loo lahayn ama tiro kooban runtii ay ka jiri karto horeyna aan uga jirin kabaniyadeenuna aanay aqoon badan u lahayn kambaniga shaqada fulin doona waxaan rabnaa kaliya inaanu dhismaha u fulin ee waxa loo yaqaan knowledge transfer aqoon inuu runtii ka tago aqoontaana ay ka faa'iideystaan shirkadaha kale ee waddanka ka jira iyo baxda ku jirta dhismaha inay u noqoto hormuud inay runtii ugu noqoto dhismahaasi wuxuu noqon doonaa biid min lahi tacaala dhisma qarankan iyo sidaan horba u soo sheegay jaamacadda Admasba wax badan ka tilmaama ka bedeli doona kana tilmaanaan doona baxda waxbarashada ee jamhuuriyadda Soomaaliland gulis uu yitaabaana noqon doonta ciidanka booliska ee ku sugan degmada Turbo Jaale ayaa waxa ay qabtay qamri aad u tiro badan oo si tahriibina lagu soo gelinayay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waramo dab saabsan waxaana ay wariyahayga Cabdiciis Maylax ciidamada ka howlgala degmada Togwa Jaale ee gobolkaasi Gabiile ayaa gacanta ku dhigay khamri aad u tiro badan oo lagu qabtay qaar kamida dadka iyagu ka ganacsada khamrigaasi ee ku sugan dalka gudihiisa ciidamada kala duwan ee bilayska ee ku sugan degmada Togwa Jaale oo howlgalo kala duwan oo ku saabsan ururinta mukhaadaraadka noocan oo kala ayaa ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan khamri aad u tiro badan oo xadigiisa iyo tiradiisa iyo noocyadiisuba ay yihiin kuwa aad u kala duwan waxaana saliga dhexe ee degmada Togwa Jaale aanu kula kulanay ciidamada bilayska ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo hormuud u yahay taliyaha saldhigga degmada Togwa Jaale saddex degle Kayse Suudi Caraale waxaanu ugu horeyn taliyaha wax ka weydiinay bal hadda siyaabihii ay u soo qabteen qamrigan kala duwan ee haatan hortinayaala isla markaasina ciidamada kala duwan ay ku gadaaman yihiin iyada oo ay isla saldhigga ku jiraan maxaabiistii lagu soo qabtay ama badanbiilayaashii lagu soo qabtay iyada oo la horgeyn doono maxkamadda sharciga isla markaasina waxa ku sugan isla saldhigga gudihiisa gaadiidkii kala duwanaa ee lagu soo qabtay qamrigan waxaana uu saddex degle Kayse Suudi Caraale uu tilmaamay ama uu faahfaahiyay xilligii ay soo qabteen xadigiisa iyo cidii ay ku qabteen bismillaahir rahmaanir rahiim halkan hortiina waxa ka muuqda khamri aad u tiro badan oo noocyo badan leh saldhigga dhexdiisana waxa ka muuqda gaadiid
ugiran ay ku laba saddex afar shan shan gaari oo ah kuwii aanu ku qabannay khamrigan. Khamrigaasi aad aragtaan waxa weeyaan 32 jirkaan oo min soddon la ah. Haddii aan soo qaado khamriyada qaar sida kaasoo kale ma yaqaanaan dadku, dadweynuhu ma yaqaanaan. Haddaan imikaano sitaalkaa la maro oo aan sidaan doono isticmaalo, inta garanaysaa way yartahay. Way idinka arkadee aad mooddo malabkii wayay. Haddii aan eegno kaa yaryaro kale ma yaqaanaana waxay moodayaan un quraaridii sharaabka wayay. Waxa weeyaan intan iyada xalay waxaanu qabannay, intan soke ee yaryar waxaanu qabannay xalay xalay ayaanu qabannay, iyadoo nagala hawlgaleen laantan ilaalinta cashuuraha ay nagala hawlgaleen ayaanu intan qabannay. Intanuun maaha ama khamriga aanu qabannay intanuun kuma koobna. Waxa weeye haddii imika tusaale aanu intanu soo qaadanay, haddii aad eegto gudaha imika noocaasoo kale xabadaasoo kale qur-aanka soo qaadnay, haddii aad eegto gudaha waa diyaabileed. Ugu yaraan waxa weeyaan tananbaa yaaladii dadkii lagu soo qabtay, gaadiidkii lagu soo qabtayna waa kuwan dhammaantoodna sharciga la horgeynaya. Kaa aanu xalay soo qabannay mooyaane, kaanu xalay soo qabannay oo noocyadiisa dee aad arkayso, kaas aanu ku qabannay nimo waaweyn oo dee Soomaalilandna. Waxa weeye hadaba waxaan uga digayaa dadweynaha, waxaan uga digayaa oo aan leeyahay waxaasi innaku ina dhex maraa. Waxa aad aragtaan innaku ina dhex maraa, waxa sidaa waa innaka un. Waxaan leenahay dadweynaha nadiifta ah ee imikaba ile dadweynaha nagala hawlgalay waa idinka arkoo dhiiqadiiba wada leeyihiin caagadu dadweynaha nagala hawlgalay. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan ugu hambalyeenayaa. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayaa gobolka Gabiley mas-uuliyiinta ciidan ee ka howlgalaa in ay ololo xoog leh ku qaadeen soo qabashada mukhaadaraadka kala duwan iyo adeegsiga waxyaabaha sharci darrada ah ee la doonayo in bulshada lagu majareen habaabiyo. Cabdicasiis Maxamed Maydhax, Telefishinka Qaranka Somaliland, Togwa Jaale. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo weheliya guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ayaa waxay mas-uuliyiintaas ka qayb galeen ciyaar lagu xuseeyey munaasabadda 25 guurada maalintii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu gooni isu taagay. Warar mutabasabsan waxaa noo haya wariyaha Maxamed Xandulle. Waxaa garoonka xawaadle ee magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta oo lagu xusay 18 May maalinta goonaysa taaga Somaliland, kaasoo ay ka qayb qaadanayeen 8 kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka labaad ee magaalada Hargeysa. Ciyaarta kama dambeysta ayay isugu soo baxeen kooxahaas Patrol iyo Miyanagaad. Waqtiga ciyaarta loogu talagalay ee labada kooxood ku dhammaysteen barbaro gool la'aan ah, waxaana kama dambeystay lagu kala saaray gool kulaadkaasi oo ay guushu ku raacday kooxda Haas Patrolium. Waxaa ciyaarta ahaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee dhallinyarada ciyaaraha iyo dalxiiska Maxamed Xuseen Dhabe iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliland Cabdilaahi Khayre Cabdi Ismaaciil oo isagu ahaa maalgeliyaha tartankan, Cabdi Maxamed Yaasiin Diito iyo Qadar Maxamed Yuusuf Qadar oo ka mid ahaa kooxda caanka ka ahaa Hargeysa MPP iyo Faisal Muuse Faisal Dheere oo isagu ahaa tababare khibradiisa ku qaawiya da'yarta kubadda cagta. Agaasimaha guud ee dhallinyarada ciyaaraha iyo dalxiiska ayaa ka warramay qorshayaashooda ku aadan dhinaca ciyaaraha. Waxaynu doolaynaa dalkeenna Soomaaliland inuu noqdo dal ka mid ah dunyada. Waxaynu doolaynaa inaynu ciyaarihiisan dhisno. Waxaynu doolaynaa inaynu nidaamka u hagaajino. Waxaynu doolaynaa inaynu klaabis u samayno. Waxaynu doolaynaa inaynu federeeshinadiisa abuurno. Waxaa maanta dadaal loogu jiraa in la abuurdhisayo dhidibada loo taagay xiriirka kubadda cagta jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa ku xigi doonta inu national team Soomaaliland samayn doono. Waxaa ku xigtay inaynu dalalka jaarka la ciyaari doono ciyaaro saaxiibtinimo oo qaarkood iminkaba inoo ballansayn. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliland ayaa isaguna ka hadlay halkaasi. Haddii Ilaahay ka dhigo, tartankan hordhac buu noqon doonaa. Tartanada kalena waanu soo dhaweynaa. Waxaanu kala jeclaynaa horyaalkii bilaabno. Waa mahadsantihiin. Cabdi Ismaaciil oo ah muwaadin iskii u maalgeliyey tartankan ayaa ku hambaliyey bandhig ciyaareedka labada kooxood soo bandhigeen. Ciyaaro in malmar la qabto ma aha, in wasaaradda la sugan ma aha, in xiriirka la sugan ma aha. Waa in qurba joogta iyo tijaarta iyo dhallinyarada sportska ama ka cuslaaday dhammaan in laga qayb qaato oo tartamo noocan oo kalaa la qabto si ay dhallinyaradiisu dhex gasho.
waxayaguna hadalo dhirigelin iyo dardaaran isugu jira halkaas ka yiri Faisal Muuse Faisal Dheere iyo Cabdi Maxamed Yasiin Diito gabagabadiina waxa halkaas koobkii ay hantin lagu gudoonsiiyay kooxdii ku guuleysatay Hasbad Rolian halka kooxda Nagaadna lagu gudoonsiiyay koobkii kaalinta labaad waxa kale oo bilad sharaf iyo lagu gudoonsiiyay ciyaarahankii ugu gool-dhalinta badnaa tartanka ciyaarahankii toobarihii ugu wanaagsanaa iyo garsoorihii koobku intii uu socday dhaxdhaxaadinayo kooxaha munaasabad lagu soo gootiyay ardaydii dhameysatay dugsiga hoose dhexe ee Cabdisalaam Xaji Aadan ee magaalada Hargeysa ayaa wax lagu qabtay xarunta dugsigaasi Cabdisalaam waramada hoosaysa waxaan ahay wariyaha Axmed Saxdiid Xirsi munaasabadan oo ahayd mid lagu soo gootiyay ardaydii dhameysatay fasalka 8aad ee dugsiga hoose dhexe ee Cabdisalaam Xaji Aadan ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa waxa ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi ardayda iyo waalidiinta iyo xubnaha ka socday wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliland ugu horeyn maamulaha dugsiga Cabdisalaam Xaji Aadan oo ah dugsi ka mid ah dugsiyada dawladda ee ka dhisan magaalada Hargeysa ayaa waxa ku waramay ujeedada xafladan isagoo sheegay in ay dhiirigelin ugu sameynayaan ardayda ka gudbaysa sanadkan fasalka 8aad ee dugsigaasi dugsiga Cabdisalaam Xaji Aadan dugsiga waxa la dhisay 2003 waxa lagu bilaabay laba fasal iyo hal xafiis hal maamule iyo saddex macallin ayaa ka hawlgalay bilowgii dugsiga arday tira koobanna waa lagu bilaabay alxamdulilah maanta waxaan marayaa heerkii ugu sarreeyay oo ka dheehan kartaan dhibcahooda iyo aqoontooda shantii dufcadooda ka horreeyay dufcada maanta ka galay jabinaysa dugsiga ma jiro hal arday oo magaranaysa laydhuhu ama uu dhacay ama uu imtixaankiinu helay dhammaantood waxay ku wada baaseen shanta dufcadood waa shan sano dugsiyeed maarkiisa aada u sarreeya ayaa dhammaantood ay ku baaseen taas waxay muujinaysaa marka rekoordka xafiiska imtixaanaadka qaranka dib loo eego inuu dugsiga yahay dugsiyada ugu mudan jamhuuriyadda Soomaaliland dhinaca aqoonta iyo akhlaaqdaba guusha waxaan ku gaarnay macallimiinta dugsiga ka hawlgasho waa macallimiin khibrad iyo aqoon u leh waxay dhigayaan ardayda dugsiga oo akhlaaq ku sifowday waalidiinta dugsiga oo si fiican ula xidhiidha oo aan isu xidhanahay maamulka macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda taas ayaa noo suuragelisay inaan gaadho guulaha aadka u fiican ee noogu jira rekoordhada dalka ardayda sanadka dimcadan dhalin jabinaysa waxaan ilaahay uga baryayaa inuu ku guuleeyo imtixaanka ay u fadhiisan doonaan ay la geli doonaan dhammaan ardayda jamhuuriyadda Soomaaliland imtixaanka shahaadiga ay u fadhiisan doonaan 28-ka bishan aynu ku jirno waxa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha si wadara ugu hadlay muhiimadda waxbarashada u leedahay da'yarta gabagabadii waxa halkaasii ardayda lagu gudoonsiiyay shahaadooyinkii iyo waliba abaalmarino wadaadu waxaanu ku guujiraa wararkii munaasabadda 29 guurida kasoo wareegtay maalinta guuleysataa dalka jamhuuriyadda Soomaaliland istaadiyo tonkamee bal markan dadaalada gobolka saaxil iyo wariyasheeda iyo sidii loogu dabaaldegay qaar ka mid ah degmada hoosimada xusgaa 29-aad ee kasoo wareegtay 18-kii May 1999-kii maalintii magaalada Bocor laga dhawaaqay xorriyadda iyo madax banaanida dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta lagu xusay xarunta gobolka saaxiil ee Beber iyo guud ahaanba jiidaha iyo deegaanada kala duwan ee gobolka saaxiil degmada Abulaxaar oo ka tirsan gobolka saaxiil ayaa ka mid ahayd meelaha ay dadku sida weyn isugu soo baxeen lagu xusay 29-aad guurada kasoo wareegtay maalintii xorriyadda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mas-uuliyiinta degmada iyo dadweynaha ku dhaqan deegaanada si odayaasha iyo waxgaradka ayaa halkaasi ka hadlay isla markaasina ka warramay halgankii dheeraa ee loo soo galay xurriyadda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qiimaha ay maalintan ugu fadhido guud ahaan dadka iyo dalka waxaan u hambalyeynayaa shacabka Soomaaliland meel kusii joogaan oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo golaha guursiga wasaaradiisa asxaabtu raacay dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland oo maamulka Soomaaliland looga dabaaldegay halkankii dheeraa loo soo galay ninka inuu haysto kursi iyo sariir iyo ku fadhiyo waxyaabaha kale la mura ee odhanayo hadda waxa kale ku hadlaya kasaga soo baxaya halkan waa taagan
godaweyn ayaa ayana ka mid ahayd meelaha ay dadku meel fagaaro ay isugu soo baxeen ee lagu xusayay 18 May 2020 guurada kasoo wareegtay maalintii xurriyadda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Gudoomiyaha degmada oo ay weheliyaan maamulka degmada ee kale iyo weliba odayaasha iyo waxgaradku ayaa halkaasi hadal ay kasoo jeedeen, iyaguna kaga warramay xurriyadda iyo qiimaha ay leedahay iyo halkii qaaday ay u soo galeen dhaqdhaqaaqii xaqudurirkii SNM. waa maalintii horeyda ee soo noqday 18 May oo la soo noqday macnaheedu waxa ay tahay waa meel dagaal ka dhacay, dagaal badan oo la soo noqday iyo dhib ku daatay. Waxa weeyaan maanta waa maalo xusuus leh, waa maalo qarannimo shakhsiya ma laha mid walba ka oranaya Soomaaliland ilaahay baa itiraafay. Dadka deegaankaasi guda weyn ayaa sidoo kale waxay ku soo dhaweynayaan ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo ay ku damaashadayeen maalinta xurriyadda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Meelaha kale sida weyn looga xusay 18 May 2020 guurada kasoo wareegtay maalintii xurriyadda waxaa ka mid ahay degmada Laasciid ee gobolka Saaxiil ee xeebta Bari ee gobolka Saaxiil, oo iyadana dadka deegaankaasi ay si weyn u xuseen maalintaasi. Sidoo kalena xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo weliba maamulka degmada ayaa kala qayb galay farxadda iyo dabaaldegga lagu soo dhaweynayo 18 May. Faaq waxaan u dirayaa caalamka, 18 May waxaanu ka goosannay Soomaaliya inteedii kale oo aanu isku darsannay 6-dankii oo wax xeera iyo wax xanaan oo kale oo maanta naga dhexeeya aanay jirin. waxaanu leenahay mar haddaan xeer iyo xanaan kale toona naga dhaxaynin ee magaca Soomaaliya aanu ku kala goonay wax kale iska daayo ee caalamku wuu arkaa indhihiisa wuu qabaa. Waa dal degan maanta Soomaaliland, waa dad nabadgelya, waa dal nabadgelyadii leh, waxbarashadii leh, caafimaadkii leh, hay-adihii dawliga ah oo dhan ay ka hirgaleen jamhuuriyadda Soomaaliland. aanu la soo noqonay weeyaan allaahuma salli calaa maxamed. waa maalin wixii iyo cadowe ay aad iyo aad ka naxayaan. waanu soo dhaweynaa 18 May aad iyo aad baan soo dhaweynaa. waa dad dawladdu dhuntay, ka go'ay, waa dad hadafkooda muujiyay. waxaan aad iyo aad aan uga codsanayaa maadaama aanu 25 sannadood oo lagu mateli karo inay tahay rabo qarni tahay. degmada Mandheere ee gobolka Saaxiil oo xarun u tahay magaalada Sheikh Abdeer ayaa ka mid ahay meelaha ay dadku sida weyn isugu soo baxeen ee loo dabaaldegayay 18 May. maamulka degmada oo ay weheliyaan odayaal, waxgarad iyo dad kale oo marti sharaf ah ayaa meel fagaaro kala hadlay dadka, waxaana ay dadka ay uga warrameen xorriyadda iyo qiimaha ay ugu fadhido iyo kifaaxii dheeraa ee loo soo golay xorriyadda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sida loogu baahan yahay inay dadku ku faradeegaan masiirka iyo xorriyadda dalkooda hooyo. iyo wanaagga iyo walaaltinimada iyo aaminiga iyo kalgacal kale ee aad ugu dabaaldegayse sanad guurada 2020-aad ee jamhuuriyadda Soomaaliland. waan ku ambalyeelayaa ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan bulshada reer Soomaaliland, meel kastay jooga, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga. intaba waxaan leenahay ciid mubaarak, hambal iyo hambal iyo adaystay srm jaaliintii srm intii dhibatay ilaahay aad naxariisto, intii dhibatay ilaahay aad naxariisto, inta nool la ilaahay ha caafiyo, inta nool la ilaahay ha caafiyo. degmada Xagal ee gobolka Saaxiil ee xeebta Bari ee gobolka ayaa ka mid ah meelaha iyadana sida weyn looga xusay 18 May, taasi oo dadka deegaankaasi ay si weyn ugu soo baxeen iyagoo ku labisan calanka astaanka oo qaranka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland, isla markaasina lulaayay calanka qaranka iyadoo oo kalena ku dabaaldegayay heesaha iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. mas-uuliyiinta degmada Xagal oo ugu horreeya gudoomiyaha degmada iyo
gudoomiye ku xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose oo dayaal wax garad qoyahaano iyo dad ka tirsan dhaqdhaqaaqi SNM ayaa hadal halkaas ka soo jeeday isla markaasina ka warramay maalinta qaranimada dalka jamhuuriyadda Soomaaliya iyo nuxurka ay xambaarsan tahay iyo sida loogu baahan yahay shacabku inay fahmaan kifaaha iyo halgankii dheeraa ee loo soo galay xurriyadda dalka jamhuuriyadda Soomaaliya isla markaasina ay ku faraareeyaan masiirka iyo xurriyadda dalkooda hooyo dadka ayaa waxa ay ka muuqatay farxad wajiyadooda waxaana ay ku soo dhaweeyeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo ay ugu damaashaadayeen 18 May guud ahaan ba deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil iyo meelaha baadiyaha ayaa la sheegayaa dadku inay si weyn ugu riyaaqeen lana soo dhaweeyey maalinta xurriyadda dalkooda jamhuuriyadda Soomaaliland oo guud ahaan ba ku xardhan qalbiga dadka ku nool guud ahaan ba geyiga dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdisalaam Xariish Cusmaan TV-ga qaranka Soomaaliland Berbera ururkii gobolada iyo degmooyinka dalka ayaan ku jirnay bal markana dhinaca gobolka Sool gaar ahaan caasimadda gobolka Eelas Canood iyo wariyahayaga Barkhad Cumar Axmed gudoomiyaha gobolka Sool mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo weheliya duqa degmada Eelas Canood Cismaan Saliibaan Jaamac ayaa maanta shir jaraa'id ee qabteen kaga hadlay munaasabadda 18 May oo ay sheegeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Eelas Canood si mugyo miisaan loogu soo baxeen munaasabadaasi ugu horeena duqa degmada Eelas Canood ayaa halkaasi ka hadlay hadalladiisina waxaa ka mid ah sida tan waxaa kala dhacday xalay in dad gaadeynaya ay meel yar saas ka dhigeen xarunta booliski wadlaha iyo meesha la dowladda hoose cid wax ku noqotay ma jirto xaaladuna waa kala degan tahay ciidamada booliisku ku sugayaan wax dhibaato hadda ka jiraa ma jiraan dadweynaha waxaan u baaqayaa degan magaalada Eelas Canood nabadgelyadu dambe idin tahay dhibaataduna ma waana in dibidi gaado ma jirin dibidoo dhibaatada magaalada ka jiraya waxaa kaloo aan aad uga xumahay laamiyadii cusbaa ee la sameeyey hadda in dab lagu qabto shalay ama taayar lagu gubo Eelas Canood waxaan rabay inaan fadhigo meel wada laami meel wada dhabaa bilic leh haddaad la dagaalantaan bilicdii oo laamigii gubtaan waa wax dhibaataa weyn dhulka in lagu ciyaaro maaha in la burburiyo maaha in isbaal khasaareyo maaha waxaan leeyahay arrintaa laga digtoonaa waxaa laga joogo oo bilic ha la dhowo gudoomiyaha gobolka Sool mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa sheegay in rabshado yar yar la soo abaabulay taasoo ay ka dambeeyaan dad ka soo horjeeda horumarka iyo nabadgelyada ay ku naaloon nasa magaalada Eelas Canood ee xarunta gobolka Sool saaga naga dhiirnay gud nabadgelyo ahaan markaan shaqeeyay sharaca ka dhacday magaalada Eelas Canood xafladii ee dhimay amarna ay inta gudbiyay meel kasta laga daawayna waxay garayaan bulshada reer Sool iyo bulshada kale reer Soomaaliland beenay xafladaha qiimo badan oo shaqay markii ugu horreysay lagu qabtay intii Soomaaliland jirtay stadiumkii Cabdi Bil Cabdi ee aad aragteen dadka baa xadda laga soo qayb galay runtii arrintaas may farxad gelin dadkii wax tabanayay diidanaa sistamka iyo dowladda Soomaaliland waxaana abaabuleen inay mudaharaado iyo weeraro ay kusoo qaadaan magaalada kaga jawaabaan si warkaas warkana ugu baalas gareeyo ama ugu dhigmo nasiib wanaag shalay tole wax weynoo magaalada ka dhacay ma jirin leenahay xalay tole waxa jirtay nimankii faatumo oo isoo sabay xoogaa ciidana la soo galay magaalada dhalinyaro laba gaari la soo galay iyo dhowr nin inay isku dayaan haddana inay xaar bishaan iyadoo magac ka doonaya meelba ku rideen oo kaleya maaha niman dagaal u jeeda waayo hadday dagaal doonayaan de ciidamadu aag bay fadhiyeen waxay doonayaan marna guri barasa wax ku rideen marna dowladda wax ku rideen marna saldhig wax ku tuureen wallaahi aan cabsi gelinayn waxaanay sameynayaan
waxaan naga joojinayaa inaan ka shaqeyno bulshada u shaqeynaana ma maaragtay maaha marnaba naga duwimaysa wadada horumarka aanu hayno bulshada sideeda nagu shaqeynayna cabsina ma qabno wax dhibaata u dhacay mala waxaan la buunbuuninay waxaan arkay wasiirkii iyo faafinta mintida aanu ka hadlayo oo leh shacabkii baa saarad baalaya qof shacab baa saamada la leeyahay ma jirto arahayn inankaa gaadhiga saara bajaajta wate ummaddii reerkiisu shaqaysanaya ee xabada dardarada ee salaarada iyo halkaa ugu tirtay maanta kadib yeeli miyna baanbax ilmaha dhalinyarada haddii reeraha digniin baan u diraya waalidiinta haddii dhalinyaradooda iyo carruurtooda haysan waayaan aanu dulaalayna inaan waxbarashadooda iyo nabadgelyadooda ka shaqayno haddii haysan waayaan waxaa ballanaa mar dambe haddii ay dhacdo banaanbax dambe noocaas ah wixii aan usoo qabano inaan madaaro ka shaqayno taasaa ballanaa hadda waxaan digniin siinaya maanta wixii xiran waan sii daynaya waxa dambe inaan la sii daynayn baan ballan qaadaya wabarkad cumar axmed telefishinka qaranka somaliland laascaanood iyadoo guud ahaan laga xusayo dalka maalinta 18ka May oo ah maalinta gooneystaaga Soomaaliland ayaa waxaa laga xusay degmada Ceegaag ee gobolka Saraar. Waxaa halkaas ugu horeeyay shacabka kala hadlay gudoomiyaha degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil, Caaqil Cabdi Jaamac Geed, Caaqil Maxamed Yuusuf Cali Koor, Dr. Cabdirashiid Giir Cadaawe, taliyaha ciidanka booliska degmada Ceegaag Sulub Gaas Guutaale, Maxamed Xasan Barqadle, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Ceegaag Caashe Jili maareynta degmada Ceegaag waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sanad guuristii 18 oo xus kastaa 18 oo si qabsiga ugu dhexbaxay ugu qabsaday degmada Ceegaag taasoo caalamta ugu wareysay ku qabsoomo dadkii degmada loogu dhawaaqay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadweynaha shacabka reer Ceegaag sida ay uga soo qaybgaleen waxay mudannahay somaliland baynu ahayn waxay mudan ahayn ilaa iyo taariikh baynu u ahayn somaliland baynu u ahayn waxaynu doonaynaa inagoo isku mid ah inaynu si wax uwada qabsanno hoos ima hayo madaxda walaaliin iyo wixii sidii aynu dawadu ahaan jiray la soo noqday sidaa awadeed ninka taa ka soo horjeeday waxaan leeyahay waa waaritaan ha ka noqdo ha ka noqdo Ceegaag si fiican oo hambalya leh oo ismaqal leh oo habsami leh ayaanu soo dhaweynaynaa waxaanu ka hor umahadnaqaynaa ciidamada qaranka sida habsamida leh uga soo qayb galeen waxaanu hambalyaynayaa madaxweynaha Soomaaliland maxamed axmed siilaayo yacni xaflada aanu ka dhignay degmada Ceegaag asalaamu calaykum gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Corneel Axmed Bulaale waa sababaya shacabka mar labaad shacabka reer Ceegaag sidii nabadgelyada hore ugu adkaayeen dayo waan maamulbada joogin marka hore ay u dhaqmayeen ee aan kaga wehelin iyo sida ay haddeerto ka muuqato boqolkiiba boqol waa salaamaya ma saddexaad munaasibada 18ka May ayaa si wanaagsan ugu soo dhammaatay gudaha degmada Ceegaag. Xamse Maxamuud Yuusuf, telefishinka qaranka Soomaaliland, Ceegaag. sanad guuradii 25-aad ee kasoo wareegtay maalinta gooneysitaaga jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa si weyn looga xusay degmada Boone ee gobolka Salaal. Munaasibadan ayaa waxaa si weyn ugu dabaaldegay ciidanka qaranka, ardayda dugsiyada, iskaashatada iyo dadweynaha aad u fara badan. Sidoo kale waxaa isaguna maalinta xornimada jamhuuriyadda Soomaaliland ee 25-aad guurada xafladaas degmada Boonka la qayb galay Suldaan Muuse Aadan dugsiye oo ugu hambalyeeyay bulshada reer Soomaaliland maalinta 25-aad guurada qaranimada Soomaaliland. Waa maalin weyn, waa maalin taariikh leh, waa 25 sannadood ayay jirsatay jamhuuriyadda Soomaaliland. Maanta ku 25-aad inta loo dalbaadegay 18 May
وأن عالم كوها الرضي سنتي واعتراف نبضتها الصومالي الآن بير الوطن سي عن يسوس الصومالي الآن هاي المجرتو الدنيا نبضها وقال سندي وعي نود على أبار وين قرارتي يوم مدح وين أقول لك ورد وقل جادي بدي دور ما مرقو صوغ على طبعاً عشان دبينا واكيو باي حيبتا كوبية طبعاً عبين بكو مغنى حيبتا جيت كاستا ايام ميل كاستا اوي بيبي كاجرستو يساق ايام افتكي سوا كوي مري وردني كاستو حالا يوبا ما عدنقنا جادي سيان بالو بهاي اي sidoo kale gabagabadii waxa isaguna halkaasii ka hadlay maayarka degmada Boon mudane Aadan Saafiil oo u hambalyeeyay dhamaan shacab weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana yiri waxaanu dabaaldegaynaa waa 28 guuradii 18 kii May taasoo caalamka Soomaaliland oo dhan ka jirta iyo jaalisada dibadda iyo cidalay cidii daneeyay Soomaaliland waxa weeyay la soo noqoshadii xornimadii inaga dhex gashay koonfur maalintii soo cishanay 18 May waxa weeyay salaamaya dadweynaha sharafta leh ururada dhalinyarada ururada haweenka ciidanka qaranka ciidanka booliska sida ay u guteen amnigooga iyo garanaysaa ay soo dhaweynta wanaagsan ay soo dhaweeyeen 18 May anoon hadalka sii dheereeyay waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga Soomaaliland haloolaado madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland haloolaado iyo madaxweynaha xigeenkiisa qolaysa wasiirada Amran Caafi TV-ga qaranka Burma wuxuu idaacadeeyay dadka dalka gudihiisa iyo dibadiisuba waa nagaynta intaan ku kulmi doono warkeena warka xiga waa anigoo saacadaha iyo dhamaan intay kala qayb qaadatay dhamaantii waxaan ku dhaafaynaa sida ay salaamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa rahmatullahi wa barakatuh